sida hadda gabadhii soomaaliyeed meesha ka hadlaysay hablaha soomaaliyeed oo maadaama la yiri shalayna mid kale la dilay tii horetana iyadoo aan la aasin mid kale la dilay hablaha soomaaliyeed oo tacsiinaya ka rag ahaan waxaan leeyahay lix qof aynu ku joognaa ma ismaqallo yaan dadku ni ogaanayn waxaan leeyahay war maamulkii waa jiraa dowladdiina waa jirtaa la qarin maayo sheelina mayno waa dhahaynaa war ha soo qabta oo keena oo dabagala oo baara waa dhahaynaa waa muhiim wey hal bayse ka maarmayn ceeb kasta ha keenta canaan kasta ha yeelato cid muuha iyo qolo muuha cid kasta ha tiraad halka maarmayso halka maarmayso war gurigii iyo reerku ka dhashay ninkaas guri iyo reer buu ka dhashay oo soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh oo gabdha leh oo gabdha uur leh oo geyaan leh buu ka dhashay ninkaasiye waxaan leeyahay hadal odaynimo ku soo jeedinaya war gurigii iyo hooygu ka dhashay oo ka soo jeedow laga yaabee muddooyinkan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay inayna ka warhayn laakiin asaliyan kuwii ka warheli doonaatiin meesha uu joogo iyo meesha ku nool yahay waad ka warheli doontaan waana ka warhelaysaan haddaydan hadda ka warhayn waxaan leeyahay waa tala ku soo jeedinaya sheekh cali bahdaaye dhammeeya xagga diinta iyo waxay ka qabtay islaamnimada waxaan leeyahay ilaahay intaa ka baqdaan culayskaana saaran soomaali weyn saaran ummadda soomaaliyeed saaran dowladda saaran annagoo baarlamaana oo ah magaca shacabka soomaaliyeed ragii dumarba ku matala culayskaana saaran reerka iyo jifidu ka dhash gabadh wiilku ka dhashay ilaahay ha idin fududeeyo ilaahay dad badan iyo ehel badan iyo duriyad badan ilaahay hayna siiye inaga soo qabta ninkaa mujrimka ah magac ahaan iyo maamuus iyo sharaf iyo dal iyo dowladba wax u dhimay marka waxaan ku xoojinayaa dowladdana dadaal baa laga rabaa aada iyo aada waxaan leeyahay baarlamaankana arrimaha kan iyo dastuurka qodobada kan soo qoray oo ajendayaashana shuqul kuma lahayn canaanta iyo carada naga keentay baarlamaankana xaal baan ka dhiibaynaa si kasta farsamadu ha naga ahaato waxaan leeyahay raggana mid baan leeyahay ragga waa ujeedaan dumarkiina waa tii kan sanadka gabdhihii yar ilaa allah nagu diray oo raggu isku kacsanaya hadda haddaynu ugu daro inaynu gubno iyo inaynu toorey gelino iyo iyagoo uur inoole haddii la oran lahaa hataa waxba uma laha wax dhib bahan lahay caloosha isagaa caloosha ku jiray dhiiggiisii dhacaankiisa caloosha ku jiray warraga waxaan lahay sida ha laysu dhaamo maadaama ayna marka iswaanin karin isna qaban karin hal aynu yeelno ragow aynu iska qabanno waxa dumarka oo hooyadeena oo gabadheena oo walaasheena oo dumarkeena oo ina dhaqda oo nolosheena oo dhan mas-uulka ka ah aynu iska qabanno waxa wax u dhimaaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsanid xildhibaan cadar cali maxamed bismillah mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum bacda alsalaam inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun waxaa dhacday geeri xanuun badan ayaa dhacday wax la qarin kara ma ahan gabar soomaaliyeed oo uur leh oo la gubay waa geeri aada u xanuun badan waxaan leenahay ma aqbali karno haween ahaan maalin ilaahay keena haweenka dadka nugul ay ka mid yihiin in dhibaato loo geysto gabadhii meydkeedii oo yaallo ah haddana mid kaleeta ka dul timid arrinkaas arrin oo ma ahan la qaadan kara ma ahan hay-adaha amniga waxaan leenahay amniga guud wax badanaad ka qabateen waana la wada ogyahay soomaali waa wada og tahay waxaan idinka codsanayaa laakiin gabadha ninka dilay inaad soo qabatiin ood keentiin wax la qari kara ma ahan wax la dabooli kara ma ahan muddo maxay ahayd inta aanu joogno un xildhibaanka aan nahay madaxweynaha ugu sarreeya iyo hay-adaha amniga waxay la dagaalamayeen qawaariijta wax fiicanaana laga qabtay magaalada muqdisho maanta iyo shalay isku mid ma ahan wax aada u badanaa laga qabtay laakiin waxaan leenahay ninkii waa baxsaday annaka ma aqbalayno ma aqbali doono ninkii waa baxsaday ha la soo qabto waajibaadkiisana ha la mariyo
hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay soo qabtaan een waxaan leeyahay gabadhan geeriyootay geerida xanuunkeeda waa inaan la qaybsanaa ka baarlamaan ahaan waxaan matalnaa shacab wax kale wax waa ku bixinaa waxaan codsanayaa ilmihii ay ka tagtay oo shanta caruur ahayd waxa gaaray dhibaato aad u culus ay gaartay waxay u baahan yihiin tiiraan bixin ay u baahan yihiin een xanuunkaas gaaray xanuun laga daweyn karo ma ahan waxaan leeyahay ilaahow rabbiyow raxmaan oo adaa ka daweyn kartid ee ka daweey ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedi lahay in maxay ahayd bisha soo socota aan wax u jarno ilmahaad si ay nolosheeda ay u heli lahaayeen haddii ilaahay idmo waxyaabaha aan qabo karnay ka mid tahay waa idii soo jeedina waa soo jeedin haddii ilaahay idmo sidoo kaleeta waxaan leeyahay hala kafaalo qaado dowladdana ilmahaas kafaalo qaadaan leeyahay waa mahadsan tihiin mahadsanid xildhibaan sareeda maxamed بسم الله قدوميها والسلام يا إحل دبعنا ما أنت وعمال المرغو يا أفر تنبري بمال المرغو إهات مركان نباتوين بدن أيا نغو باللوذي دل كينا نواد دل دولة أدك سوى مري أو لحذن يسد حسنو دل كان حريها أنك قبر للدلاي قبر للقباي أي عامها نيتب نغسوه متقانا كررتي سو مالي دقن كيدنا ماها دقن كان نسوه قلينا بلايو وحا ودو دول النمدين إن أي متقانا وحكا شاك تربتو أنا سيدا أمالي وحبا نسوه قلي دول النمدين على الربعين للدرو وحيالا أن wiilgeed la maqlin waa maqlaay oo xuduudadeena iyo laga sheegsheegay iyo dawladnimadeena waxaan dhan waa iswadaan dadana lacag ku qaataan sida aan u maleeyo oo waxaan wadaan marka horta marka ugu horeeyso culimada Soomaaliyeed oo waaweyn arintan ka hadasho anaga waxaan nahay dawlad sunni ah waxaan nahay dad muslim ah dastuurkana diinta muslimka waafaqsan yahay nin kasta naagta oo guursada uu ogyahay wuxuu ku qabo anaga dhibaatadan hooyaan nahay say nagu qabatay gabar uur leh in la gubo aaw culimadeena aaw diinteena ma taqaana suubaneed oo sunnida ahayd miyaanan dadka wax la barin qofku waxaan sameynayaa muslim miya ma dhici kartaa inuu qofkaan muslim yahay ma damqanayaa miya naag uur leh oo maama say loo dilay say loo gubay haddana oo loo cadaabay iyadoo nool naga waxaan rabnaa culimada Soomaaliyeed markii hore inay arintan wax ka qabato marka labaad mudana madaxweyne meel ka weyn oo kala hadlay mal arintan anig arintan dalkeena ku soo kororto gabdhaha lagu qalqalay maxay ahayd goboladan Banaadir ku wareegsan iyo gobolka Banaadir wax ka qabo oo nabadgelyadeena anaga meel hala saaro oo ciidanka ma taqaana nabadgelyada ahay waajibkiisa ha guto shambari hadda gabadhan dhimatay shambari ila hadda ninkii la soo qabtay ma maqleyno wax fakan kar male anaga interpolan ku jirnaa wixii wadankan ka fakada xataa waa codsanayna ninkaana loo soo qabtay markuu ugu horeeyso ilmahaas waa rajo waana agoon markii hore aabooda dhintay aabo labaad inuu u noqdaa ninkan gabadhan uu soo doonto wiil ilmahaana la korina ninkii gabadhiiba uu dilayba wuxuu la koriyay iska daayay iyaga uu rabay inuu gubo waa maqleysa TV-ga ay ka hadlayeen anaga waxaan rabnaa in ninkii la soo qabto cir ii dhul meesha u galay horta kulli qof kasta waa dhimanaa ninkaasi aan loo lex jeclaysanin arrintaana waa nagu soo badatay qoryoolee midaa lagu sameeyey inta midaa lagu sameeyey gubowgan haddana soo galayna annaga ma naqaana annaga ma nihin dadka ma taqaana intay xanaaqa isdilaaya diinteena noo diiday dadka isgubaaya ma nihin diinteena noo diiday nafteen inaan gooyno xataa diinteena ma ogolo qofka naftiisa gooy cadaab uu galaa marka arintan wax adagka laga qabto hay'adaha amnigana waa inay 24 saac gudahooda meel ku soo sheegan sheekadan iska aamus ma noqonays waxaa kaloo ka digaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ay ka dhalatay ma qaadan kartiin dhiig ma qaadan kartiin sameen
anaga arintan uur ku taalay nagu tahay maalin walba inta gabar la gubsabay dhiig lama kala qaadanayo no waa diidna laba nafood oo gooyay hala soo qabto naf bi naf waa ha qofka gabar dilo beer waay gabadhaas uuray leedahay hadda shan caruureen banaanka ay u taagan tahay shan kalena waa ku sii dhimada ama toban kale marka waa naloo soo dhigtay wax meesha waddanka laga dabar gooynayo gabdhaha waay maadaama soomaaliya 30 sano ee gabdho soo barbaarisay ee soo bixisay ee gabdhihii ilmahooda korsadeen haddana gabdhaha laga galo awalaa wiilishina laga laayay haddana gabdhihiina laga laayayna waa yaana la yeelin annaga ciidama adagoo boliis ah oo dalka wax ka qaban karana hala sameeyo dalka boliiskiisa aaway waa in la soo qabtaa ninkaas sida ugu dhaqsada badan booliska degdeg inuu gabadhaas ku keeno waa cir dhul meesha uu ninkaas jiro mana la duugi karo iyada oo ninkaas la keenin oo lala duugin ma la duugi karo taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka taasaan ka codsanaynaa madaxweyne haddii kale gabdhaha ebraa la bixinaa waa la layna hal noolaanaysa malaha daroogada nimankan ee isku taabanayaan booliiska ilaalinaya nabadgelyada booliiska ilaalinaya oo adag meel walba in la dhigo waay oo xaafadaha habeenkii la baaro oo la ogaado sida loo jiifanayo waana ka baxay anig mahadsanid xildhibaan doctor Sulaymaan Cali mudan guddoomiye waxaa codsatay maama Zeynab xildhibaan Zeynab Maxamed Xaamir guddoomiye xildhibaan sharafto leh xildhibaanada fadhiistaano bismillaahir rahmaanir rahiim yaalla bixil rahmaanir rahiim yaa bismillaahir rahmaanir rahiim markii la hadlo wax moodaa in la leeyahay joogsaya aan moodaya raali ha lahaad bismillaahir rahmaanir rahiim horta aadan aan horta inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun haddaan nahay haweenku waxaan u maleynayaa adduunyada waxaan maleynayaa Soomaali in la cirib tirayo in mar dambe wax la dhali doonaan u maleyn ilaa dumarka hadii aniga beer baan nahay beerta hadii la gubo waa baabi'aysa haddaba haweenkii sidaasaan nahay annagu waa la baabi'inaa in dib loo dhalin oo la cirib tiraa la doonayaa Soomaaliya sa u maleynayaa aniga Soomaaliya dhibaato ku dhacday dagaaladii sokeyso u dhacay dhibaatada waagii hore ma jirin ani waxaan maqli jirnoon gabar la kufsaday weligay ma maqas dagaaladan sokeyd dabadeed 3 sano dawladda baabaasan tahay waagi hore waxa dhici jirtay dumarka markay waagi oratay shinaal tagi jiro ragga markay oratay naagihii ay kari waayaan dhawr naagooda la dilay meeshii ku dilay asna lagu toogtay waagi si aad barhe naxariista Allah siiye hadda anaga haween baan nahay anaga in kaar baa meel nooga dhacday in kaar baa nagu dhacday hadaan nahay haweenka hamoodina arintan socod waa arin mucjisa haddaad aragtid haweenku waxay sameynayaan qaarkood inkaartooda ku asaan ugu dhacday annaga haddaan nahay haweenki haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay haddaan is ogolaan lahayn oo ragga dariiq iska marin lahayn oo guursan lahayn oo iska joogi lahayn nalama dileen saan u maleynayo wallahi nalama dileen sababtoo ah gabadhii waa i guursaday ninkii waa maxay ahayd awlaad baan u dhalay kalgaceel baan kula noolay sababta keenaysa inuu dilo maxaa keenay inuu dilo oo maanta uu nafta iga qaado kow tu kala jirto ciyaalka yaroo la kufsanayo hadda aniga waxaan deganahay xaafadda la yiraahdo Shangaaniyaan deganahay meel ii dhow oo ah Xamarweyne waxaa lagu dilay wiil waxaa lagu kufsaday wiil yar oo arday ah oo ka soo baxay iskoolkii waxaa kufsaday waardiyihii baa kufsaday meesha joogay oo iskoolka joogaa kufsaday ninka direktarka meesha ah ninka direktarkii ahaa dhegaysa xildhibaan dhegaysa direktarkii baa ninka wax isku ahaayeen aliin ninka wax kufsanayo direktarku wax isku ahaayeen ninka lama soo qabanin maxkamad wuxuu jirtaa laba talaabo xaafadda ii sheeg magaceeda oo maxay ahayd oo maxay ahayd magaceeda xaafadaha godka ku jira ee Xamarweyne ha marka qoryoole waa ta lagu qalay rag waxay gaaray inay naag labadii gacanood ka gooyaan lacag baas gacanooda naag laga gooyaan arko xanikeeda ka gooy la yiri
المير تدبي وحا صودن مركا انا وحا ربعين الحصوصية حل دبعنا ذا اي قبلها الصومالية مدحوينا حاس الشيخ مركو مدحوينا ها الدول كهوري وحو كل واقعي كين قبر كفصدو إلا توقتا اسكما دار دي مشاهدة نيكي قبر كفصد إلا توقتا آل يري مركا وحا انا ايدا سارة يا انا ايدا وحا سارة يا أبنية دا سارة قول دا أبنية اللور ديبي ودا كين وحا كوبتا قبيالة دا كوبتا warnin ba nidilay iska badaaba gabdhii nin ba nidilay in aadarkiisa soo baxay dawladda ku jira oo madaxa waa laga reebaya oo laba taabanayo aniga markuu xal leeyahay haweenka Soomaaliyeen la hadlaa meel kasta ay joogan la hadlaya maanta aan ka bilaawno anagu waxaan nahay mas'uuliyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ku jira barnaamijka Soomaaliyeed aan nahay anaga wiilasha horta hadda waa mahadsan yihiin kalgaceel ka hadashii ilaahay idinka iniga ma dhiga barka caroontin inaan naaga hadishaan taas ay ilaahay iniga baraya ragga barnaamijka ku jira waxaan rabaa marka gabdhahaniga barnaamanka hadii ilaahay yiraahdo bisha ayaan qabaneynaa bisha 15keeda haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kuwa banaadir haddii gobolka banaadir iyo haddii yihiin hooyooyinka inaan mudaharaad u baxno aan u baxno gabadha daraadeed iyo gabdhaha la leeynaayo ma aha luul allah u naxariisto luul allah u naxariisto af shan ciyaal oo midba midka kale ka qurux badan yahay oo agoona oo ilaahay mooyaano qof kale laheen ayay haysatay ألف بقى وجاي مسيب هذا وملك موت كذا أجرس ما جرس نين ملك موت كذا جرس ذي سأوم علينا يعني قا إلى وقت قبض هالك قبض هالك اللي بنتي وهالك الوقعات هاي مرك هذا ليق لين هاي هرت هذا الكي أي تري حلبان يجوه الرئيس تري يعني عذر هذا نجعل هاي وحي تري إياك أقول تهلا جرجار وح هذوك هذا الدكتور عبد الرشيد هذا وحي يري المها سالك فعل قاضو وإياك أقول تأور هجده لك فعل قاضو war wixii saxiix laha oo ka hadli laha oo ciyaalka u soo goonay xaqooda waa anaga gabadha luul allah u naxariisto aabaheed iyo ehelkeed waxa la yaalaan aniga ma seexanin markaan arkay gabadha iyo ciyaalka iyo sidee ku nooshay markaan arkay sidee noqotay wallahi waxa mooday in aniga gubtaan mooday haweenka ha kacaan waa dhimanay ma noolin hadan haweenka Soomaaliyeed nahay haweenka ha kacaan أهل ملهين هذا واحد أهل يا ناقة ده دون وين أدرك يا محسني محو لقب ضد كل لقب عاي ورهاي قبضوا أن كعن قبض أسيت أو كعن لول هالوقع أواد أجد قال كعي وحي كدع سيد لوجو أبل جدار نمكي لتوكت واد أركتين محيهد محيهد كافر قلبه ويل يراي فولين لبني لبني نبوال لتوكت ناق بالغور هذا ما نكي وال لتوكت حمر محاها هست حمر وحا هيستا مخيتها ان كارت حمر كو دحد مخيتها ان كارت حمر كو دحد وا دنتين ددكي قبديه ما نولو قبدان اهل الشيخ اهد ابهن الشيخ وين هدان وحا الهي كبريا علامه انو كسوبخي كي او هاد لو نكاس علامه انو كسوبخي ما هدي كان حاله ما سيخانين حاله ما سيخان قبدها غيريده كو دحد حاله ما سيخان ماركا قبدو هدان عداتهين خيل دبان سومالييد ان بخنو ان بخنو مدهراد او بخنو haddi ilaahay yiraahdo haddi tii imxee had xogaa lix jicalaysnaa iday jirta madaxweynaha madaxweynaha hore u bala qaad ninkii na kubsad in la dilo ha lagu adkay asagane amni aan sugeyna iyo maxkamad la sugeyna ma jirto beenyaal isku sheegin amni ma jiro maxkamad ma jirto cadaaladna ma jirto ana ayna sheegay cadaalad ma jirto cadaalad ma jirto iga daama hadli kare waad salaamayaan حلوان سينا وما سنتهاي حلوان هذا شرفت له موضوع عن انتهانا نسوق بقبينين وحاربا حلوان هذا فردية وتضويت بان حلوان وانا عن كميدة هاي دودي ديريدو عن قلني مركي شركو نفرم الى هدا حلوان هذا اتكستي مقعيدو دان شيقي دونا اني جوغانا حقيجينا كولان كان كولان كحيقا وحان سمين انا سيدا ان او ييرينو كورم كهوري صبحي markii koorab la waayo in markii la kala tagayna la yeeri warqada attendance-ga xilibanada jooga waxaa kamid ah xiliban Cabdiraxmaan El Kacse uu fadhiyaa sidii saaki lahaad uu joogaa shaqadiisa uu gutay xiliban Sareeda kamid ah xiliban Canaba kamid ah xiliban Nasir Ahmed Caraala kamid ah xiliban Seenaba kamid ah xiliban Dahab Suuso kamid ah xiliban Sharif Umar Jaga kamid ah حلوان دكتور عبشير جلاية كميدة حلوان سليمانة كميدة وزيركا حلوان دكتور أحمد كنياتا كميدة حلوان إسماعيل شير جامع برالا كميدة حلوان صادق عبد الله عبدية كميدة حلوان عبد القادر جيلانا كميدة حلوان محمد نظيفة كميدة حلوان عبد العزيز غنبيا كميدة حلوان محمد عبد الله حسن نوح حبدورا كميدة
xilibaan abshuru waa kamid oo aniga 17 xilibaan ku joognaa horta doodi saaki ila hadda marka shaqadeena waa gudanay laakiin xilibaanada baxay doodi hore ee wasiirka markuu noo iimaanayay way baxeen qaybta damana waxay baxeen doodi labaad xilibaanadaas abdooraha waxaan faraa saaxiibkii xilibaan nuux oo kooligeena ah in kulankan kulanka xiga atana sigsida aan subax u yeerin aan u yeerino xilliga dambe ee saacadahan oo kale aanan bisha markaan sameeyneyno sida waxaan idii cadeena labadii bil aan shaqeynayna waa diyaarinay xilibaanadii maqnaa kulamada ka maqnaa xilibaan kastana waa loo dhiibi doonaa gacanta laga geli doonaa waana yeerineynaa labadaas bil waa haynaa December iyo January marka cadaalad maaha xaqna maahan in xilibaanada ay wada baxaan oo xilibaano yaraan ku arno cadaalad maahan marka taasna annaga aan isku dayayna inaan xeerasaadkii dhaqangelinno sida aan hore u dhaqangelinay atana siga subax hore kooran markaan weyno kana u dhaqangelinno aad uma santiin arintan ilaa uu naxariisto Luul Cabdiciis Maxamed waxaad dishay gacan ka xaq daran oo ah gacan ninkii qabay gubay nolosha ku gubay arintan xilibaanada dood fiican ee maanta ka geysteen waan u tacsiyeynaynaa ka gudoon ahaan iyo xilibaanada golaha shacabka waxaan dhaheynaa inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun arintan sida xilibaanada ay soo jeediyeen cadaalad inaan horkeenna waaye cadaaladda waxaa horkeeni kara kow hay-adaha amniga iyagoo kaashanaya shacabka soomaaliyeed shacabka waa ballaaran yahay shacabku waxaa ka mid ah ehelada wiilka dilay dilaaga dilay gabadhan oo gubay ehelkiisa aabihiisa iyo hooyadiisa haday nool yihiin adeerada abtiyaasha dhammaan ehelka wiilka dilay gabadhan inay horkeenaan waa cadaaladda in ilaa 7 maalin la waayo maanta 8 ay tahay cadaalad ma ahan marka annaga ka golo shacab ahaan annagoo guddoonka afkiina ku hadleyna xilibaanadii doodii maanta isgeysteen waa dood ku saabsan in la helo gabadhan marxuumadda ah ninkii dilay oo ah ninkeedii gaar ahaan haddana dilka uu geystay gubid ugu daray ee u dhimatay ninkaas in cadaalad la horkeeno hay-adaha amniga waxaan dhaheynaa aan fareynaa iyadoo shacabka Soomaaliyeed kaashanay iyo ehelada wiilka in ninkaas la soo qabto maxkamadna la soo saaro lana laguna abaalmariyo wuxuu sameeyey annaga xeerka ugu weynaan leenahay ama waxa waaye qur-aanka kariimka waaye waxa aan soomaaliya maadaama aanahay muslim aan ku dhaqanno aayad qur-aanka waxay ahayd waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman taas waa u diyaarsan tahay ilaahay qur-aanka ku sheegay annaga marka waxaa naga rabaa middii adduunyada dembiga uu geystay middii adduunyada ku saabsaneed inaan ka shaqeyno sida aan usoo qaban laheyn midda aakhirana aayadda qur-aanka noo caddaysaba sidoo kale ajadaan wuxuu ahaa Luul maanta xilibaan Shariif Cumar Jeeg wuxuu soo jeediyey xaq uu leeyahay xilibaanka sidoo kale wiil yaraa jira isagana dhibaato loo geystay ninkii u geystana asigana la soo qabto marka arintan waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxaan u xilsaareynaa arintan guddiga xuquuqul insaanka arrimaha haweenka iyo bini-aadinimada inay guddiga la wareegaan arintan ay u yeeraan hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda sida uu dhaqsiyaha badanna ay noo keenaan sida la soo jeediyey guddiyadu inta badan way soo celiyaan jawaabaha oo kayga imaada aan u dirno guddigan si qaas ah deg deg arrintan inuu ku baaro waaye uu hay-adaha qaabilsan u yeerto annagana garab aan ku siinaynaa guddoon ahaan garab aan ku siinaynaa arrintaas in guddiga xuquuqilisaanka ay muddo dhow ka soo shaqeeyaan arrintan hay-adahaas ugu yeertaan fil Hargeysa waraysina ay la sameeyaan arrinta meesha ay marayso si aan shacabka Soomaaliyeed dooda maanta aan galnay ee dooda fiyow eed aan jawaabteeda saxa u helno marka xilibaan aada u maasantihiin shirkeena maanta waa noo xiran yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh